kusoo dhawaada sida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furudda wararkii ugu dambeeyey weerar xooggan oo caawa lagu qaaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina rasaas aad u xooggan lala dhacay ayaa warar dheeraada ka soo baxaya sacuudiga iyo soomaaliya oo heshiis qaraamiya iminka saxiixday sidoo kale hooyooyinka cabanaya wiilashoodii oo la geeyey la yiri dalka waxaa la geynayaa qatar isla markaasna eritriya ka dhacday hase ahaatee hooyooyin oo aad u cabaaday qodobadaas ayaa maqlaysaan daawadayaal nala joog koox hubeysan ayaa magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug waxay ku weerareen caawa agaasime axmed max axmed nin lagu magacaabo maxamed axmed cantoobe iyo doctor cumar aadan rooble oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda soomaaliya ee ka shaqaynaya dhismaha maamulka galmudug isla markaasina doorashooyinkiisa halkaas ay ka socoto maxamed axmed cantoobe oo ah agaasimaha arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka banaadir ayaa muddooyinkii ku sugnaa magaalada dhuusamareeb isla markaasina halkaasi ka wada heshiisyo walaaltinimoa isla markaasina ka qayb qaadanaya sidii halkaasi galmudug cusub loo yaqleeli lahaa mas-uuliyiinta ayaa rasaas gaadmo ah lagu furay xilli ay sii gelayeen hoyga ay magaalada dhuusamareeb ka degan yihiin sida ay dad goobjoogayaal ahi warbaahinta u xaqiijiyeen ilaa hadda la socotay agaasimaha waxaa la yidhi ilaalada la socday agaasimaha maxamed axmed cantoobe iyo doctor cumar aadan iyo kooxdii weerarkaasi soo qaaday ayaa waxaa dhex maray israsaaseyn xooggan oo muddo halkaasi ka socotay ilaa iminkana lama sheegi karo khasaaraha dhabta halkaasi ka dhashay saraakiisha ciidamada amniga ayaa sheegay in ay ku daba jiraan ciddii ka dambeysay falka lamana soo sheegin ilaa iyo hadda waxa khasaare ah oo halkaasi ka dhashay maadaama rasaasta isweydaarsadeen hase ahaatee amniga magaalada dhuusamareeb ayaa muddooyinka u dambeeyay si aada loo soo hagaajinaya isla markaasin aada loo sugayey agaasime cantoobe ayaa weerarka kadib boggiisa facebooka kusoo qoray erayo kooban oo ay ka mid ahayd rabbigiina badbaadiyey ayaa mahadda leh taas oo ah nin aad u naxay isla markaasina weerarka uu ahaa mid aan aad u sahlanayn mid oo weerarkaasi ayaa leh wuxuu ahaa mid aad u halis badan weerarka oo aan la ogeyn cidda ka dambeysay ayaa kusoo aadaya xilli maanta ciidamada dowladda ay xoog ku joojiyeen xaflad ay magaalada dhuusamareeb ku qaban lahaayeen xubno ka tirsan maamulka ahlu sunna waljamaaca inkastoo aan la ogeyn in labada dhacdo ay isla xiriira iyo in kale si kastaba ha ahaatee xiisadda ayaa aad usii kulul maadaama magaaladaasi ay siyaasad isdiidan madaxa iskula jiraan dhinaca kale dowladda soomaaliya iyo dalka sacuudi carabiya oo heshiis taariikhi ah gaaray dowladda soomaaliya iyo sacuudiga ayaa heshiis cusub ka gaaray arrimaha xajka oo xajka tagay ay hareeyeen caqabado dhowr ah sida uu sheegay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta sheikh nuur maxamed xasan heshiiska ayaa yimid kadib markii wafdi uu hogaaminayo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta soomaaliya uu tagay dalka sacuudiya dalkaasi oo uu kulamo kula yeeshay madaxda dalkaasi oo ay ka wada hadleen sidii looga shaqayn lahaa arrimaha xajka iyo xujayda ayuu yidhi sheikh nuur maxamed xasan ayaa sheegay isagoo jooga magaalada barakeysan ee maka almukarama in maanta uu la kulmay madaxda wasaaradda xajka iyo cumrada ee sacuudiga wuxuuna xusay in ay kala saxiixdeen heshiis la xiriira wada shaqaynta arrimaha xajka 1441-2020 wuxuu yidhi waxaan ku heshiinay wasaaradda xajka iyo cumrada sacuudiga in la xaliyo dhammaan caqabadihii xajka sanadkan ee 1442-2019 ayuu yidhi wasiirka sheikh nuur maxamed xasan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda soomaaliya ayaa ku guulaysatay inay wax badan laga bedelo adeegidda loo qaban jiray xujayda soomaaliya isla markaasina ay dad badan halkaasi caqabad ka soo gaartay si kastaba ha ahaatee arrintani waxaa lagu xalinayaa mid aad u wanaagsan xujayda xiga ayaa waxaa la leeyahay si wanaagsan ayaa halkaasi loogu adeegi doonaa hadduu alla qadaro dhinaca kale hooyooyin wiilasheena waxaa la yidhi qatar ayaa la idinkugu qaadayaa arrimo waxaasi la geeyey eritriya hase ahaatee hooyooyin ayaa la yidhi wiilasheena qatar ayaa la geynayaa si kastaba ahaatee eritriya ayaa la geeyey qaar oynaya ayaa maanta warbaahinta kasoo muuqday qaar ka mid ah waalidiinta magaalada muqdisho ayaa sheegay inay cabasho ka yihiin wiilal ay dhaleen oo ay sheegeen in ay dowladda soomaaliya askar ahaan ugu qaadayso dalal dibadda ah ruqyo salaad cangul afyare oo ah hooyada wiil 19 jir ah oo shir jira ay ku qabatay magaalada muqdisho ayaa sheegtay in dowladda soomaaliya ay u sheegtay in wiilkeedii tababar loogu qaadayo dalka qatar balse la geeyay dalka eritriga ee aadka u baahan
هويو الرقية أيا شاكتي إن ويل كيدا إنتاسي لو إن إنتاسي لو إنت لوذن أي أوغو تاكتي حردي أوغو حردي لو حريي بل سلو دي دي إني أركتو إسلامر كان لو حجيي إني العك بحصو حدي أي ربطو إن ويل كيدا إن ويل كيدا حردا لو سو سارو سكسبا هاتي هويو ينكاسو آدو إلمينيي هويدان أو إلمينيسا أيا شاكتي إني ويل كيدا كسو كوريسي أغون تنمو إسلامر كاني أي نول مالميت كيسا كسو دعسان جرتي إي نول مالميت كيدا كسو دعسان جرتي إي بنت الشاها إسلامر كاسين أي كسو كوريسي مر هدي أو سقالي تو منجر غارين أي من كليري خضر أيا لغو قاضيا هسا أهاتي دل كاسي إيري تري أيا لغيي وحي شاكتي إن لو شاكا إن ويل كيدا أو لعاكو قاتي شخصي دولدا كاترسان برسي أي دي دي إن أي شاكتو السبب أمني أوغد إسلامر كاسين عبسي أي كاقبت مسؤول كاسي هوي الرقية أيا مدحا أغو سرعيو دالكا كعطستي إن لو وحاليري إن نولر إيا جيري لوغو شاكو ويل كيدي أو ويل كيدي سيدا أي شاكتي كم مقان سدح بلود أخرى شركة جرائد هوي الرقية أيا وحاسي دو كلا كسو مقضي هويو ينكالي أو إيانا كم مقايهين عرورتو دي آدنو إلميني إسلامر كاسنا عباشو حوغان كأه دولة سوماليا ورباهين تا قاركوت أيا وحي شيغ يان أما ما مداني سيدا مأسي مدح بنان وما حقيجين كرتو وررك قار إن ورك هوي الرقية وحانا حريرو عن للاسميي حبنا كتير سن دولة دا أي كقاب سيدين إني أهرين تاني كهدلان سيكستوى وزير كقاشان ديك إيو أبان دولها عيدة مدى حوق الدلك أو أهرين تاني أو وحكا ويديي بارلوان كصومالي أيا لبادو بيني إن عيدة ما لو قادي دلكاس إريتريا سيكستوى ها أهاتي ما مدني أيا وحالي لي يهي إن ويل كيدا إريتريا لقية سيسا حلو ما حقيجين كرو ما داما لبادا مسؤول بارلوان كويديين سؤالها أو آه إن دلن يري يري قدر لوغو تلقلي لقية دلكاس إريتريا أي بي si kastaba ha ahaatee wixii jiro banaanka ayuu imaanayaa haddii dowladda qaladaadkaasi ay sameeyeen waa mid aad iyo aad u xun isla markaasina hooyooyinkaasi loo qayaanay la yiri waxaa la geynayaa qadar si kastaba la geeyay dalkaasi Eritrea Allah u saqiro ayaa leenahay maamooyinkaasi ilmeynaya dowladdana waxaa rajaynaynaa khayre iyo farmaajo inay si degdeg ah ugu soo jawaabaan maamooyinkaasi halkaniga daawanaysa waa calan sida media fadlan nala joog عاديا مدحنا الصومالي ذا يا سياسة دا كوكالا فوغان كوكالا فوغان هذا مركي اوسو دوا هذا وقتي كالا قولك اما وقتي حلكو دي ودمال لها وحانا هذا صو اجبحا يو قلاف حوغن او دوركي مالمود ودن بيسي اما بلبا عان ده لهذا الهي كاس او ده هي مسؤولين تا او سر سريسة دالك اسلا مركاسين اك او دشاقيجر لكن امن تا هل ارن اي كالا جينيسو madaxda ayaa isku khilaafsan nooca doorashada dalka ka dhacayso 2020 iyo habka loo wajahayo waxaana ay tani horseedi kartaa in laba dhinac kala noqdaan sida ay ilo wareediyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen warbaahinta qaar khilaafkan ma ahan mid shaqada kale ee dowladda saameyn ku leh wuxuuna ku kooban yahay kaliya arrinta doorashooyinka isla markaasina oo mid walba uu raadinayo midka ee doorashada u danka ah sida farmaajo uu doonayo doorasho asi oo laga yaabo inuu ku shubto sidoo kale khayre iyo dadka kale ay doonayaan doorasho ay dadka Soomaaliyeed ay ka sheekeeyaan warar ay hesho warbaahinta qaar ayaa sheegay in gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal ku xigeenkiisa cabdiweli muuday iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayr ay isku dhinacyihiin isla markaasina si xoogan ay ugu soo wada jeedaan ra'yiga madaxweyne farmaajo xubnaha ayaa doonaya in doorasho madaxda ay u dhacdo sida ku qoran dastuurka iminka aan haysana ay ku meel gaarka taas oo ah baarlamaanka ay doortaan madaxweynaha halka xildhibaanada ay soo dooran doonaan dadweynaha haddii ay suurtagal tahay haddii kalena lagu celiyo nidaamkii 2016-kii ee ahaa konton iyo kow ergey ayaa soo dooranaysa qof kasta oo xildhibaan ah haddii halkaasi sii bayaaniyo konton iyo kow oday ayaa soo dooranaysa nin kasta oo xildhibaan ah doorasho deegaankiisa taasi ay kusoo baxayaan tusaale ahaan haddii aan magaalo kasoo qaado 3 kursi ayaa u tartamayso oo ka 3 hal kursi oo xildhibaan ayaa u tartamayo 3 qof ayaa tartamaya halkaas waxaa fadhiisa kow iyo konton ee odayaal oo lasoo xulay oo qabiilada halkaasi degan ay ka mid yihiin kow iyo kontonkaas waxay u codeynayaan 3 nin ee kursiga ku loolamaya taasina waxaa kusoo baxaysa 1 qof oo keliya taasi waa 2016-kii tii dhacday haddii la waayana shacabka ayaa u codeynaya ayay dhahayaan dhinaca kale waxaa ayna isku dhinac isku iyo xulufo ay madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare ku xigeenka mahdi maxamed guuleed iyo gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka mahad cawd waxayna doonayaan in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah isla markaana la baal maro dastuurka ku meel gaarka ah iminka ay haysana oo ay ku qoran tahay in madaxweynaha ku yimaado doorasho labada gole ee baarlamaanka ah taasi waa ay kasoo horjeedaa madaxweyne farmaajo qodobada la isku xusul duubanaya ayaa kuwaasi ah dooda mas-uuliyiintan labada garab noqday
qaaday ayaa sababtay in saddex jeer fariin loo soo diro baarlamaanka oo ay ahayd in maalintii isniinta ay kulmaan balse la baajiyey. Taasi awgeed waxaa loo aanaynayaa labada garab ayaa islamarkiiba usoo kala diraya soo kulma iyo ma kulmi kartaan, ayay sheekada ku dhammaatay. Madaxweynaha ayaa raba in doorasho ay noqoto mid qof iyo cod ah oo aysan ka wada qaybgelin shacabka oo idil, balse dhowr kun oo shacab ah matalay ay codeeyaan. Madaxweynaha ayaa raba in dadkaasi ay soo xusho dowladda iskuna keento Muqdisho halka lagu codeeyo, taasi oo loola jeedo dad aad u taageersan madaxweyne Farmaajo oo dhowr kun ah, isla markaasina la isugu keeno Muqdisho ammaankooda la adkeeyo. La dhaho waxay matalayaan 10 milyan ee Soomaalida ah, kadibna ay u codeeyaan madaxweynaha. Taasi waxaa kasoo horjeeda adduunka oo idil iyo gebi ahaanba mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa rumaysa in haddii xildhibaanada ay dooranayaan madaxweynaha uusan wax rajo ah ka lahayn in dib loo doorto, waana sababta uu ugu adeeganayo in dad uu meel isugu keeno oo ay doortaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa cabsi xoogan ka qabo in xildhibaanada ay mar kale soo doortaan, taasi oo awgeed oo doorbidaya inuu shacab isugu keeno halkaasi oo dhaho ummaddii Soomaaliyeed ayaa one vote one man u codaysay. Hase ahaatee arrintaasi ayaa khilaaf xoogan dhalisay. Khayre iyo Mursal ayaa rumaysan in doorashada noocan ay tahay wax aan dunida horey ugu dhicin oo aqliga saliimka ah u diidaya, waxayna ku adkaysanayaan inaysan jirin meel ay u gudbi karaan qodobba dastuuri ah. Taasi ayaana sabab u noqotay madaxweyne Farmaajo in lagdin xoogan lagu dhuftay, isla markaasina iminka ay kasoo horjeestaan raggii uu isku haleynayay.